waxaan rabaa inaan warbixingaaban ka siiyo kiiskii dilka ahaa. Allah u naxariistay walaalkay atooraha badda uu ku geeriyooday. Sida aan horay wo shirkayga jiraayd ugu qabtay waxyar familkii walaalkay uu ka dhashay oo shirka jiraayd u fahmay in ayaga lagu dulminayay, ayaan rabaa nuxur gaaban inaan ka bixiyo. Shirkayga jiraayd waxaa gundhig u ahaa saddex qodob oo ah: nambar kow, in la caddeeyo in dilkan uusan shabaab ka dambaynin; nambar labo, sida warkaygaba laga dheehan karay waxaan muujinayay in gacanku dhiiglaha gacanta lagu haayo ee uu yahay saaxiibkii; nambar saddex, shirkayga jiraayd wuxuu ku fadhiyey in wax laysku dagaalay oo ninkaas walaalkeena lagu dilay ay ahayd lacag akoon ku jirtay oo la rabay in la qaato ama la qaybsado. Laakiin asaga ninkan gacanku dhiiglaha ah sidau noo sheegay, waxaan caddeeyey, shirkayga jiraayd ku caddeeyey, gacanku dhiiglaha wuxuu qoray inay isku dagaaleen lacag. Ani goobta ma joogin, mana ogeyn, laakiin habeenkii ninkii la dilay ilaa iyo toban saacweynimo waxaan u soo jeednay sidii dilka lagu heli lahaa inuu shabaab ku dambeynin. Waxaan ku dareennay hadduu shabaab ka dambeeyey ninkii dhaawaca isbitaalka dadka kala soo baxay booliiskii ahaayeen, ninka markii la daaweeyey gacantiisa la duubay, waxaa la soo baxay booliiska Soomaaliyeed oo CID keenay. Booliiska Soomaaliyeed xogay hayeen, xogtii ay dabagaleen waxaa caddaatay saaxiibkii inuu dilay. Marka waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ehelkiina hadda isma wakiilka yahay kabtanka aan tusnay, akoon ka mid ah akoonnada uu furay gacanku dhiiglaha, uu gacantiisa ku furay oo baasweer nambarkii furay inay ku jirtay $50,000 akoon ay ku jirto. Akoon kalena waa furay, waxaa ku jirtay $3,300 waa $50,300 oo la haayo gacanta lagu haayo, booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haayo. Waxaa dhimana weli aan la baarin akoonnada ii dahabka iyo shirkadda taaj. Hadda booliiska Soomaaliyeed intuu gacanta ku haya taleefanada lacaga kusoo dhacaysa oo hadda $300 oo shalay soo dhacday. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ehelka walaalka Cismaan waxaa u xaqiijinaynaa annagu dhibane iyo eedaysanaan haynaa, dhibane oo ah atooraha badda ehelkii oo ka cawanaya in walaalkoodii la dilay, booliiska Soomaaliyeedna dhinacu ka cawanaya. Atooraha badda wuxuu ka mid ahaa xibin fircoon ka ahaa booliiska Soomaaliyeed oo kaalin mugle uu ka qaadanayay. Aan ku tirinaynay dadka booliiska Soomaaliyeed u qaabilsan yacni tadawuca ama dadka inay kaalmeeyaan. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee ka fahantay qaladka shirka jiraayid oo ehelka sidayba ka sheegeen ka soo cabaadeen, shirkayga jiraayid kuma qotomo inaan qof ku eedeeyo, kumana qotomin inaan ku caddeeyo in lacag laysku dagaalay. Sida warkay ka muuqata waxaan idhi caddaynta laga qoray gacanku dhiiglaha wuxuu sheegay inay lacag isku dagaaleen, lacagtana waa aragnay annaga, lacagtana waa aragnay, lacagtana gacantaa lagu hayaa, maxkamaddaana go-aanka gaari doonta, maxkamadda horgeyn doonaa, ehelka annagaa u wacnay. Markii aan miidiya ka aragnay ehelkii oo leh lacag iyo waxaas laysku qabsaday, maba ogeyn ayaga, waa runtiisa hadda maba ogaba asaga. Nambarka markaa tusnay, lacagta tusnay, waaba fajacay, waa yaaban yahay. Marka ogaal darida Soomaalidoo degdeg ka batay iyo yacni ka hubsa shima la-aan ay ku dhacdaa. Laakiin booliiska Soomaaliyeed marna muhim goobin, marna ma gefin walaalkay. Dhibana booliiska ah, ninka la dilay waa booliis, ehelka ka soo koob booliiska dhibana ah. Sababtaas sababta nagu kaliftay inaan 24 saac kiiskan kusoo laalno, 24 saac ku baarno, 24 saac kusoo caddayno. Booliiska Soomaaliyeedna ani iskama hadlo. Markaan waxaa ka hadlayay barnaamij aanna soo dhiraandhiriyey, taliya soo maray, saraakiil soo maray, la soo baaray waay. Marka walaalkayna wixii intaana sheegay inaan la wadaagno haddii uu rabay sharcigaa noo diidayo. Sharcigu wuxuu nafara, dhibana iyo eedaysana inaan u kala cadaalad falno. Waxaan u xaqiijinayaa bulshada Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhalinyaradooda ku kalsoonaadaan. Aqoontana waa leenahay, haddii dhaqaale ahaan dalalka caalamka aan ka liidano, aqoon ahaan waa la sinannahay. Maalin baynu gaari doonaa ay meel walba kaamira CCTV ku xiran tahay, wax walbana la caddayn doono insha Allah. Waana mahadsantay. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.